madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo wax laga weydiiyey mustaqbalka somalilan isagoo ka hadlayay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee magaalada washington ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii ugu dambeysay ee muddo xileedkiisa ay bilaabeen wadaxaajoodyo 2-3 aha taasina ay ahayd wax aad u fiican in si wada jira loo wada fadhiisto la wada hadlo laakiin natiijooyinka ka soo baxay ay ahaayeen kuwa xaddidan waxa uu sheegay in somalilan hadda ay ku jirto wakhti kala guura iyadoo doorashooyinku aanay ku dhacaynin wakhtigii loo qoondeeyey balse aanay jirin dagaal iyo rabshado laakiin waxaa jira ay yihiin arrimo la ysku maandhaafsan yahay oo ah hannaanka siyaasadeed ee somalilan isla markaasina uu wakhti siinayo somalilan marka arrintaasi ay dhammaatana la bilaabi doono wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac madaxweynaha soomaaliya waxa uu sheegay inay wadahadleen madaxda haysa talada somalilan iyo kuwa mucaaradkaaba laakiin wadahadalladaasi aanay ahayn kuwo rasmiya isla madaxweyne xasan sheekh oo magaalada washington kula kulmay jaaliyadda soomaalida ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo madax bannaanida somalilan saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internet kaga go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw wasbiilkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabbaynu waad la isticmaali kartaa waad maasantahay ka warran caanadi makaa baada aad iyo aad aad iyo aad maasantahay sax waxaa doonta ku daawo